kuwa xukuumadda kuwa baarlamaanka guddiga doorashooyinka iyo dhammaan hablaha miidiyaha waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib anigu su-aal badan isuma taagin, khudbadna akhrin maayo, laakiin waxaan rabaa saddex waxoo yaryar inaan ka sheego. Number one, dowladdu ku dhawaaqada ay ku dhawaaqday waqti hore in la qabto xisbiya la furo, sistamka isbatalaada la galo, waa bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa. Tan labaad, guddiga doorashooyinka oo hawshii hore u bilaabayna waa bogaadinayaa. Labadaas qodobkaas wuxuu iga yahay bogaadin. Qodob kale wuxuu iga yahay digniin. 21 sano waxaynu ku soo jirray oo wax ku soo maamulnay oo ku soo caanamaalay habkii qabaliga ahaa ee odayaashu inoo xudayeen. Middaan aynu maanta bilownay, haddii aynu ku guuldaraysanno, waxa weeyaan ma awdoodno inaynu ku guuldaraysanno, mana dhici karto inaynu ku guuldaraysannahay. Waa inaynu ku dadaalaa sidii aynu u hirgelin lahayn. Cid kasta oo maaragtay wiiqdana waa inaynu ka hor imaadnaa, waayo meel aynu ku noqonno ma joogno. Waxaa intaa dheer, waxa innagu aynu maanta samayno, aasaaska aynu samayno oo dhigno maanta, oo tebig iyo dowladdu dhigaaniin iyo inta kaleeto oo la shaqaysa, waxay noqon doonaa waxa boqolka dan sano soo socda dadkaanu ku shaqaystaan oo raacaan waddaday raaci lahayn bay noqon lahayeen dadka kaleetona inay kaga daydaan. Sidaa darteed, waa inaynu aasaas fiican iyo foundation fiican oo la fahmi karo oo fudud oo la isku raacsan yahay oo aan khulud iyo qarar lahayn la dhigaa. Tan saddexaad waxa weeyaan soo jeedin. Maadaama aan taa rabno, tabig waxaan leeyahay xilliga aad sheegtay waxa weeyaan waa yaryahay. Dadku haddii xisbiga la furto, badeecad baa suuqa la keenaya. Waxaa la rabaa dadku inay dukaamo furtaaniin. Dukaamadana waxaa la rabaa in la xayeysiiyo oo la sheego badeecada taalla. Badeecada taalla dadku ay gataan, dadka lama khasbayo. Marka dadka markii badeecadii loo sheegay imaanayaanina, haddii la yidhaho 15 la yimaado, dadkii yaa wuxuu sheegay, waxba looma sheegin dadkii weyn. Dadkii inay yimaadaan meesha loo sheego, xisbadii soo baxaaniin, magacii xisbiga la yaqaano, cidda waata la yaqaano. Muhiimadaas waxa weeyaan waxaan qabaa in la siiyo time oo xilliga hadda xoogaa la kordhiyo. Tan ugu dambeysa waxay ii tahay su-aal oo waxaa la sheegay guddigan weydiinayaa in la ii sharxo. Waan rabaa dadkan loo sharxo. Waxaa la yidhi sambal baa la qaadayaa degmooyina. Maxay ka turjumaysaa macnahaasi muxuu yahay? Taasna waxaan u baahanahay xoogaa maaragtay clarification ama faahfaahin dheeraada in degmooyin gaara laga qaado sambal. Dadku waxay turjumayaaniin sambalku wuxuu muujin karaa haddii uu favorable noqdana in la socdo, haddii uu favorable noqon waayona in meesha lagaga haro. Marka taas waxa weeyaan sharciyadeeda iyo waxa looga jeeda labada. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Waxaan isku xijinayaa laba siyaasiin, guddoomiye hore baarlamaanka iyo Cali Xaaji. Marka waxaan rabaa labada daqo in lagu soo koobo. Mudan Cali Xaaji kusoo waa ku mahadsan yihiin waqtiga ayaa bilaabeen iyo qaabka ay u bilaabeen labadaba. Arrinta labaad oo aan rabaa inaan ku xijiyo waxa weeye arrin uu faarax ka dhawaajiyey, aniguna aan rabaa inaan xoojiyo. Barnaamijkan barnaamij runtii la sugayay weeye. Ani waxaan ku jiraa dadkii doorashooyinka u dambeeyey ka hadlay, sida guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanku sheegay. Ballantaan galay waxay ahayd inaana Puntland doorasho ugu soo noqon haddaan barnaamijka odayaasha dhaqanka laga gudbinin. 20 sano shacabkeenni oo diyaarsan, anigu waa tartamay, meelo badan baan tegey, degmooyin iyo gobollaan tegey. Shacabiga Puntland waa u diyaarsan yihiin inay doorasho galaan. Amnigeedi bay haystaan, siyaasiyan bay u doonayaan, dadkooda inay doortaan bay rabaan. In laga hor istaaga marka oo loo diido qofkay rabeen shacabku inuu soo baxo waxay ahayd runtii jariimo laga galay ummadda Puntland. Dowladdu inay saxday waa ku mahadsan tahay. Haddii aynaan maanta ka gudbinna, Puntland siday maanta u tahay laa samaxallah uma jiri doonto. Marka waxaa la rabaa in arrintaas ay najaxdo. Waxaan aad uga digayaa wararka soo celcelinaya hadday suurtageli weydo. Haddii waa suurtagelaysaa, waana insha allahu waa dhammaanaysaa. Yaynaan marna ku noqon shakiga ah hadday dhici weydiyo, hadday dhici weydo waa dhacaysaa. Dadkuna waa u diyaarsan yahay. Waxay keliya aysan ku dhacayn oo keliya waxa weeye siyaasiyiinta u diidan inay banaanka u soo baxaan oo barnaamij ka qayb galaan, guddiga doorashooyinka oo seexda iyo dowladda oo faragelisa. Saddexdaa keliya baysan ku dhici karinin, inta kale waa ku dhici karna haddii ilaahay yiraahdo. Arrinta konseenka oo wasiirku muujiyey faarax waa la qabaa.
waxaan aaminsanahay waqtiga inay xisbiyadu isdiiwaan geliyaan oo xisbigii raba inuu soo galo siyaasadda 15-ka maarj waqti saxow. Waxaa la rabaa xisbi ka dambeeya inuusan jirino waqtigaas. Laakiin waxaan aniga ilaa aan ka tala ka bixin lahaa in waqtiga lagu soo dhammaystirayo shuruudda. Laba midkood mid waaye inaan rabno inaynu 15 xisbi iyo 20 xisbi sida xamar 74 xisbi furanno iyo inaan wax isu geyno oo xisbiyo kooban oo tayo leh oo bulshada mathili kara ay samaysmaan. Inay xisbiyadaas samaysmaan waxay u baahan tahay in fursad la siiyo in dadka loo sharaxo. Maxaan anigu uga duwanahay Faarax? Muxuu Faarax Ciise uga duwan yahay? Muxuu xisbi Hebel xisbi kale kaga duwan yahay? Muxuu qaban karaa? Yaa ka tirsan? Yuu mathalayaa? Arrintan waxay u baahan tahay waqti fiican. Anigu waxaan ku talin lahaa ilaa bisha Juun 15-keeda in loo dibdhigo inay xisbiyadu ku soo dhammaystiraan shuruudda ka dhiman. Waxaa soo baxaya, laakiin waxaan la qabaa guddiga xisbi ka dambeeya diiwaangelin 15-ka maarj inuusan jirinin. Taa waa la qabaa, laakiin dhammaystirka shuruudda ayaan ku darsanayaa. Waxaan rabaa maxkamadda sare, aniga fahamkayga waa layga badiyaa dastuurka, maxkamadda sare shaqay leedahay. Marka la dhammaystiro oo maxkamadda dastuuriga ay noqotona, shaqo kale leedahay. Annaga iyo dawladdu haddaan isqabsanno mathalan, yaa noo garnaqaya? Maxkamadda sare maamul ahaan waa garanaysaan. Waxaa noo garnaqi lahayd xisbiyada iyo dawladda waxaa u dhexeeya maxkamadda dastuuriga ah. Waxaan codsanaynaa baarlamaanka oo ku celinaya guddoomiyaha, isagoo aad iyo aad u mahadsan, anigu ma qabayn cid la dhaliilo, mana aaminsani dawladihii hore in hadda laga daba tago. Taariikh tagtay weeye, cafallahu camaa salaf. Soo dhaqankeenna maah, yeena cidna ku noqonin. 7 xubnood baa magacaaban, labada ka dhiman oo baarlamaanka laga rabo. Waxaan rajaynayaa bisha 15-ka maarj inta ka hor inay soo dhammaystiraan. Muntada Puntland kama aysan waayin laba xubnood u qalma inay maxkamadda sare ay tagaan. Ugu dambayn, waxaa la leeyahay dawladdu waxay rabtaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka inay xisbigeeda ka mid noqdaan. Arrintaasi wax horeya xasuusinaysaa. Waxaan oran lahaa dawladdu golayaasheeda yada iska leh, laakiin golaha baarlamaanku waa dhexdhexaad, marna kama mid noqon karo. Ninkii siyaasiyan waa u taageeri karaa xisbi, siyaasiyan waa u taageeri karaa, laakiin golayaasheena isku milmaan oo golihii cadaaladda oo loo cadaaladda loo doonan lahaa iyo guddigii la aadi lahaa labada inay dawladda soo galaan, hadday arrintaa dhacdaahi waa fadeexo cusub. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaysan dhicinin, dawladduna aan arrintaas aysan ku dhiiranin. Waxaan ku soo koobayaa barnaamijkan waa najaxayaa. Puntland doorashada waa la galayaa insha allahu, xisbiyada waa la furanaya. Aniga shaati waa ilaabaya, waa ujeedaan baan umalaynaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay ma rabo, anigu waxaan leeyahay xisbi aniga la ii furayaa ma jiro. Ummadda Puntland intii ku heshiisa ayaan rabaa inay xisbi furato, kaasaan ka mid ahay. Waliba diyaar waxaan waa inaan gadaal fadhiiso hadday wax fiican yimaadaan. Aad baa umaasan. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka.